dugsiga sare noo fogaado, markaa dhaqaalna wan waayey, kadibna markaa alaabtan sameeyey. Waa hal abuur iyo farsamo yaqaan hibadiisa ogaaday waqti waayuhu ku adkaaday. Suhayb Cabdiweli oo ku nool magaalada Hargeysa ahna arday dhameeyay dugsiga hoose dhexe waxa uu si farshaxan leh u sameeyey gaadiid, dhismayaal iyo agab kale oo macmal ah xilli ay ku gadaamnaayeen xaalado walwal leh isaga iyo qoyskiisa. Waxaan ugu horreyntii sharaxayaa noocyada agabka uu farsameeyey. Magacaygu waa Suhayb Cabdiweli Ducaale. Alaabtan arkisan ana hal abuuray. Imika tusaalaan cagaftan oo kale ana hal abuuray. Cagaftan wax iyo baskan sodon lahaa. Cagaftan imika waxay kooban tahay lix shiliish iyo faleemo iyo kartoon. Markaa shiliishadu waxay isku xidhiin labalaba isku xidhiin. Labada shiliishba waxa u dhexaysa faleemo u dhexaysa iyo biyo. Markaa labada shiliish marka mid la riixo kan kala dhaqaaqaya, kal marka la riixana kan kala dhaqaaqaya. Markaa in lixda shiliish shiliishkaas wax maamula intaa hore madaxaas u maamulaya. Intaa hore isagu maamulaya biyana markaa isku riixaya. Kan kalena kaa kalena wax maamulaya xaggan hoose candhadan dhexda hoose. Xaggaas isaguna maamulaya. Shiliishkan kala dhexuna halka dhexdu maamulaya isaguna marka saa la dhaho. Qalabkan waxa ka sameeyey kartoonkan iyo farashta. Meel kale ka mid ah dukaamadan kasoo gurta kartoomada. Markaa kartoomadaasan aan si fiican u jarjaran ka sameeyey. Iminka kan waa masaajid uu eedamaya. Iminka eedankaas aad arkisaan waxa ku xidhay samaacad yar baa ku xidhan. Samaacad iyo maskaxdii bluetoothka. Dabkan ugu shaqeynaya. Dabku shaqeynaya biitirna u saaray. Suhayb Cabdiweli waxa uu mar kale ka warbixinayaa sababaha ku kalifay inuu farsameeyo agabkan iyo waqtigii ugu horeeyay ee uu bilaabay. Ikhtiraacna wuxuu u dhashay markii maaragtay aan galay primary-gii markaan dhameeyey secondary-gii maaragtay ayaaban u weeyey qarashii dhaqaalaha kolo. Markaa waxay igu adkaatay inaan secondary tago. Markaana waxaan ka fikiray sidaan maaragtay dee markaa waxaan sameeyey gowdhadan iyo cagaftan iyo qalabkan arkisaan. Sidaas markaas ayaan fikirkay halkaas markaa noqday. Markaan dhameeyey maaragtay dugsiga hoose dhexe markaan dhameeyey ayaa dugsiga sarena iigu fogaado markaa dhaqaalna wan waayey, kadibna markaa alaabtan sameeyey. Dugsiga hoose wuu noo dhoweyey waxna u jiro waan tegi jiray markiiba, laakiin dugsiga hoose caadi wuu dhameeyey si nafsan u dhameeyey. Markaa dugsiga sare igu adkaaday wuu naigu fogaaday lacag qarash iyo wax dhaqaalna wan waayey. Ilaa waxay igu dhalatay ilaa 2017-kii. Labaatankiina caadi baan maaratay usoo bandhigay 2020-kii. Wixii igu horeysa saaray waxaa gaadhi yaroo Land Cruiser lahaayo. Gaadhiguna markaa u dhaqaaqi waayey ma niyad jabin, laakiin beryihii dambe waxaan bilaabay inaan 2020-kii waxaan bilaabay inaan gaadhi caadi sameeyo. Waxaa kale oo aanu hor dhignay maxay yihiin caqabadihii ku soo waajahay intii aad ku guda jirtay hawshani. Caqabad wallahi waxaan la kulmay waxaan weeyey maratay qalabkii lagu sameeyey intaas man caqabad garanaya. Muxuu yahay hadafka uu ka higsanayo xirfadiisa ee uu doonayo inuu gaadho? Su'aashaasi mar kale ayaanu hor dhignay. Hadafkaygu waxa weeyaan maaragtay inaan sameeyo gowdhi caadi la fuulayo shaqeynaya. Markaa waan samayn lahaa qalabkii weyn lagu sameeyey. Suhayb waxa uu codsanayaa in la taageero sidii uu horumarin lahaa xirfadiisa iyo farsamada uu la yimi. Waxaan codsan lahaa in la siiyo maaragtay qalab aan ku sameeyo maaragtay gowdhi caadi la sameeyo la fuulayo. Markaa qalab aan codsan in laga caawiyo qalab aan ku sameeyo gowdhida. Si aan u gaadho maaragtay inaan Soomaaliland ka sameeyo shirkad weyn oo gowdhida soo saarta. Anigoo adeegsanaya xirfadeeda iyo hal-abuurkayga. Dhankeeda, hooyada dhashay Suhayb Cabdiweli waxay dalbanaysaa in wiilkeeda laga taageero sidii uu farsamadiisa u sii xoojin lahaa iyo sidii uu u sii wadan lahaa hayaankiisa waxbarasho. Wuxuu dhameeyey sanadkii hore Suhayb waxbarashadii ayrkii sanadkii hore u dhameeyey. Markaa sanadkan wuu fadhiyey, meel muu tegin wuu fadhiyaa.
وحكلفي ولو تهلوي وحبر شري استأو جيت بانو فريا تتنوع كارين ومسكح لليوم حي هذي بسوق وح بحال هذا ندي قلب كنار كيسان السمية مسكح يسناك كارين وحن عطسن لها إن محي هذي توا كاكل يخدي السمين يا قلب كاسة تين العاوية وبحان كده هذي قلب كاو السمين يا سودة وح كلام وسي السمين لهاي وهوينه أما جواردي صانع يساكلا waxaan ku raaday de kolado kuun ku dhirada ku waweyn oo ku dhirnaa hadhu marka waxaan lahaa in la iga caawiyo in ka soo hayb Cabdiweli la caawiyo oo alaabta soo deela waweyn oo muhiim u sameyn lahaa looga caawiyo waxaan galan doonaya kol hadii aan ku fognahay xaafada ee magaalada Hargeysa ka baxsanahay oo xaafada aan deganahay Sheekh Sancaani ee ay xafoor in waxaan ku raaday iskuuladii sarsare ee de ayrkii mooyane iskuuladii form 1 iyo form 3 ee adduunkii aan ku fognahay oo aan gaari kareynin in laga caawiyo ayaan ka xulsanaya waxna laga caawinayaa dhaqaalaha xagga dhaqaalaha tan maxaan ku raaday koladaan waxaan ku raayay meeshii naga fogtay iskuula inuu gaari iyo dirdiro ku gaari aan lahayn waxaan ka codsanayaa bulshada reer Soomaaliland iyo madaxweynaha Muuse Biix Cabdi